soddon sanaa jirtaa soo maaha haa soddon 8 iyo 20 sano ka hor baa baratay laba jirkaa ku baratay ilaa hadda waa duubantahay dhadhanka waa la yaqaanaa shay kasta dhadhankiisa waa taqaanaa waa soo baratay waa loo ogolaanayaa ilmaha waa inuu ogaado waa inuu barto dunida baa saa u dhisan saasay u samaysan tahay waa inaad daba gasho isagoo cunaayo dhadhaminaya haddaa aragto xafaayadiisa ama gacanta la galay faraha la galay oo ku tuurtay 6 bilood jira waa inaad tiraahdaa akh lama cuno saxaro weeye qashinsaar weeye lama taabto afka waa inaad ka dhaqdo tiraahdo waa najaaso ha isku taaban kaadada sidoo kaleeto waa inaad u sheegto haye cawrada baaristeeda ilmuhu waa yaqaan isagoo yar buu bartaa 3 jir 4 jir meel buu kaaga dhuumanaya waa kala bixinaya xag ka fiirinaya geed ku fiirinaya hoos buu ka fiirinaya muraayad buu ku eegaya waa la ursanaya waa la eegaya waa laga wardoonaya ha aqoon baa la raadinaya ceeb maaha may qayla ma jirto qof aan aqooni ma jirto wax kastaa sii ogiyin waa naqaan jirkeenna waa naqaan meel kasta waa naqaan meel kasta urteeda waa naqaan meel kasta dhadhankeeda waa naqaan waa wax nolosha ka mid ah aadam iyo xaawa meeshaan lagu soo tuura sidii bay u socotaa waxbarashadii marka ilmaha waxbarashadaas aqoontaas kama wado saxarada iyo kaadida keliya laakiin dunida ku heeran uu ka barto wuu ka degan yahay aqoontu waxay keentaa xasilooni wuu garanayaa ilmo yar bal xaafad kale ka keen ilmahaaga 4 jira si fiican u tababartay 2 jirkeen kaagaa dabagelaya saad u dabageli jirta u dabagelaya armaajadu tusaya kareemkii hooyo weeye wuu ka qabanayaa wixii uu ka qaban kari waay aduu kuu qaylinaya hooyo kaalay buu leeyahay waxaan u kharibayaa magacyadu u sheegaya sida u tarbiyadaysay buu u tarbiyadaynaya adiga aa wax u bartay ii kaadi marka mawduuca marka qaybtiisa labaad oo soo hartay waxay tahay wax maqal la'aantii maxaa wax maqal la'aantii uu sababa yaa ka jawaabi kara su-aasha waa daalaya bal iiga jawaaba qofa soo qabso wax maqal la'aanta maxaa u sababa ilmu inuu wax maqli waayo maxaa u sababa laba wax baa u sababa labadaa wax shayga koowaad waxa weeye uu wax u maqli waayey qaylada iyo dilka saxa qayladii dhibka iyo waa waxyaabaha keena waa sax waa mahadsantahay tasniim labada shay oo ugu waaweyn oo u sababa waxa weeye wixii buu doonayaa inuu barto wixii buu doonayaa waana laga hortaagan yahay carruurta waxaa lagama kari karo waxa loo diidaa ugu daran maanta dhan bay ka daba ka wareegayaan bay ku leedahay hooyadu aabbuu ku leeyahy maxaaba loogu diiday tu soo dhig meesha guriga bax alaab ma ku wadaa alaab cusub guriga alaab ma soo gelisay kulli waa ku soo dabagelayaan maxaa wadaa waa baarayaan haddaad tirahdo war naga taga oo inta xirxirto meel saarta waa lala soo degayaa waa inaad sariirta dusheeda ku warto waa inaad shay kasta sharaxdo kan saasaa loo isticmaalaa waa inaad lacagtaa ka soo bixisay sheegto kan intaasaan ka soo bixiyey kan sidaa weeye kan sidaa weeye kan waa qaali kan lama jebin karo dhaladan waa barafuun hadday jabto see noqonaysaa waa inaad 5 daqiiqo 10 daqiiqo 5 daqiiqo kugu qaadanaysaa sharaxaadood kadib waa inaad meelihii guriga la kala dhigi lahaa u sheegto waa jecel yihiin ilmuhu nidaamka hadhow ashyaadii aa u sheegtay iyo meelaha la kala dhigaya inta ka qaado bal meel kala geey carruurta fiiri way soo qaadi meeshii aad ku heshiiseen oo dhigtay bay dhigayaan way ilaalinayaan nidaamka ilmuhu wax nidaamka ka jecel ma jirto laakiin bacdii oo iska xirxiran baa keenaysaa naga taaya qayladiina iyo buuqiina maxaa idinka galay waxa bacda iigu jira ordaya shaqo yeesha alaabaan aniga leeyahay weeye laygama taaban karo xaggaa saaraysaan waa lagu ilaashanaya hadhow waa lagu dabamaraya baahi aqooneed baa jira wixii baa la rabaa in la barto horta shayga koowaad oo keenaya ilmuhu inuu wax maqli waayo waxay tahay wixii baan ka hortaaganna baahidii maskaxduna waa jidhaa maskaxdu waa lay ku qabtaa inay wax ogaato curiosity ku qabtaa innaga waaweyn mala arag suuqa hargeysa laba qof baa halkaa isku dagaalamaya shaqa haysatay gooraa dhaqaaqday ma taqaanid waa eegaysaa meeshay feerka iskaga dhiftaan nigta arrintu meeshay ka timi kadib dadkaa weydiinaysaa oo kaas muxuu ka waday oo maxaa la isku dagaalay oo maxaa kaa quseeya ogaalka maskaxda baa ina wada forsi baa ina wada dunidaanaan u joognaa inaan wax ogaano dunida waxaan u joognaa inaan wax ogaano wixii aan ogaanayna waxaan rabnaa inaan isticmaalno wixii aan isticmaalnana waa inaan fawaa'idooda aakhira u qaadano oo qabriga la aadno muhiimaddu wataa inta aan loon lahay qodobka koowaad oo wax maqal la'aanta keenaya wataa fursad si ilmahan uu waxan ku ogaado oo ku barto carruurta dheh gurigan maxaa maanta idinka qarsoon maxaa u baahan tihiin guriga inaad ogaato bal berri carruurtaada shiraya waxaad tidhahdaa guriga wax aydaan aqoon oo yaalla oo idan magaciisa aqoon ama isticmaalkiisa oo aad rabtaan inaan idin baraa ma jiraa ku dhahaya kaa soo deji kaa soo deji kaa soo deji kaa soo deji baa lagu dhahaya
kulli waa inaad tustusto beri tijaab goortaa u sharaxdo shay kastana aad tiraahdo meeshiisa hala dhigo shay kastana isticmaalkiisa u sheegto qiimahoodana u kala sheegto shayga sida loo dhowraayo loo ilaalinayana aa u sheegto qodobka waa qodobka koowaad oo wax maqal la'aanta keena ilmaha arrinta labaad oo iyadana wax maqal la'aanta keentaa waxay tahay cadidaadda faraha badan maskaxdeennu subconsciousigeennu wuxuu leeyahay awood ah inuu wax shut down iskaga sameeyo iska xiro xir waxaa maxaa ka mid ah hooyooyin baa u badan tihiin ninkaagaa murantaan waxbuu mar walba kugu eedeeya oo kugu canaantaa oo kugu caaya markay waxaasi 3 jeer wax ka badan dhacaan marafraadka labada dhigood waa cufaynaysaa you don't care maanta dhan ha hadlo danka malid waa isxiraysaa waxaa ka soo qaadaa xaafad baa ka guurtay waxaa degtay ayraboorka magaalada meesha diyaaradu ka kacaan agteedaa degtay 3 habeen u horeeya ma seexanaysid haddii meeshaas diyaaradu habeenkii ka degaan ama tareen maro ama gawaari madho laami uu ku yaalo baabuur badan iyo hoon badan iyo suuqa baa degtay kaba soo qaad suuq Soomaaliya baan tusaale u soo qaadan 3 habeen u horeeya biib baab sariirta markaa tagto waana aragteen sariirta markaan tagno shaqartu go'do habeenkii meel dheer shaqar ka yeedha ama music ka yeedha horaan ka maqlaynaa kadibna waxaanu ku noqonaynaa obsessive in maskaxdeennu ay ku soo celceliso muudamiyo muxuu la qaylnaa barkimooyinka xagga iska saaraysaa waa ku dhibaysaa subconsciousigaagu aday ku ilaalisaa aakhirka waxay bilaabaysaa inay wixii adoption la samayso inay la qabsato markay la qabsatana inaadan badariiminba iska seexato tareemadii diyaaradihii oo meesha xufta iyo xaftaa ku haya islaan martii ah kuu soo laabatay oo magaalo kale ka timi habeenka u horreysay xamed subixii waxay ku dhahaysaa heer see u degantihiin guriga maxaa ugu jawaabaysaan tasniim maxaa ugu jawaabaysaan waa la qabsannay nama dhibto habeenadii ugu horreeyeyna dhibi jirtay soo maha guri saasaa degnaa actually macalin ya ani hadda ka hor guri saasaa degnaa guri basaska iyo madowga ay ka qayliyaan oo gajeelka agtiisa weliba degnaa guriga number 1ka gajeelka agtiisa markay martii imaato way yaabi jireen see waxaan ku degan adiguna ani waqti badan ay ugu qaadatay 3 bir ay iguma qaadanin bil dhan ay ugu qaadatay tuuga u malayn jiray inuu guriga ku soo dhacay qofba in weeye maskaxdeenna iyo samayskeeda iyo daatada ku jira bay ku xiran tahay qofba in bay ku qaadataa ani ahaan adiga badanaa waan qiimeeyaa habeen bay igu qaadataa habeen labaadka ma dareemo maskaxdaa u sheegaysaa khalaas taa obsessive ugu noqoto weeye marka wax sheega badan ilmaha waryaa ord qubayso suuliga gal maxamedow qubayso maxamedow ma qubaysatay weli ma meeshii baa fadhidaa maxamedow ma qubaysan maxamedow maxaa la qubaysan laadahay maxamedow quraaco maxamedow maxaa u quraacan laadahay caashay quraacdii ma cunin weli quraacdii baa kuu taalla maanta dhan baan kugu soo noqnoqonayaa quraacdii maadan cunin subconsciousigu mataqaan wuxuu dhahayo sidii tareemadii iyo gawaaridii wuxuu dhahayaa ha maqlin islaantan warkeeda waa batay waana dhib badan yahay nervis iyo stress bay mar walba hadalladan kicinayaan ilmuhu saa isma dhahayo maskaxdaa dhahaysa shut down khaanadda waxaan gelinaynaa wax maqal la'aanta inaan la maqal lahaa wuu ku dhaafaya waa socdaa waa la hadlaysaa maba ku maqlaayaba war rasuuliga galow cadayo war iskuulkii waa ka daahday wari goormaa baxaysaa war baskii waa tegaaya sanad bay socotaa sanadkii labaad bay socotaa sanadkii saddexaad bay socotaa kii afraad bay socotaa qaybtii wuxuu gelayaa shutdownka waa iska xire ma u baahni warkaan